walaalayaal waqtiga ugu yar daraadiis insha allah dadka dambe gadaal ayay ka arki doonaan messagka sii gudbiya wixii aad mataqaana la wadaagi kartaan walaalaha soomaaliyeed la wadaaga maanta barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada soomaaliyeed meel kasta dhalinyarada adduunyadan meel kastoo aan joogno dhalinyarada soomaaliyeed adduunka dhan way ku silceen meel walba way ku silceen waxayna ugu silceen waxa weeyaan waxay u fakari waayeen inay ayagu ciid lahaayeen inay calan lahaayeen inay dhul lahaayeen in ilaahay adduunka dhammaantiin walaalayaal waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiin idinlama kala gaaro salaan dhammaan midnimo qaran tiam super tiamka halgamayaasha ummadda soomaaliyeed waxa weeyaan aniga hooygeygii walaalahay aan adduunka ugu jecelahay midnimo qaran faamiligeygii midnimo qaran aad baan idiin salaamayaa ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo meel kasta oo aad adduunyada ka joogtaan walaalayaal dhalinyaradii soomaaliyeed adduunyada meel kasta way ku silceen waxaa ku silciyeyna waxay tahay annagii oo maxay tahay dhalinyaradii soomaaliyeed u aragnayba anigu kolley waxaan u arkaa dhalinyarada soomaaliyeed meeshii oo fakarka ayaa maxay tahay ka maqan ilaa hadda meeshii fakarka waxaa bedelay raal noqdo qolaa mar alla markaan soo gala isoo bacda marka walaalayaal meeshii fakarka dhalinyarada soomaaliyeed waxaa bedelay meel qabiil keli ah meeshii fakarka dhan way maqan tahay waxaan leenahay dhalinyarada soomaaliyeed adduunka dhan way ku silceen adduunyada dacalladooda meel walba dhalinyarada soomaaliyed qaarna xabsiga ku jiraan darsin darsina waa loo toogtaa waa la dilaa meel kastaba adduunyada ay joogaan wadankiina meel walba ayagiibaa lagu qarxinayaa meel walba ayagiibaa lagu dilayaa meel kasta ayagaa lagu baabi'inayaa marka la rabo qoon in la rogo in la baabi'iyo in la cirbtiro marka la rabo qoon in la cirbtiro waxaa laga cirib taraa horta nimanka ayaa laga dhameeyaa dhalinyarada iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxa caqliga leh iyo waxa maskax yar ku jirto o dhan baa lagala dagaalamaa ummadda soomaaliyeed waxaa lagala dagaalamaa caqligiiyo caqliguna adduunkan meel kasta oo caqli maraayo ama adduunkan aad arkaysaan wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarada ummadda soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay dhalinyaro adduunyada aad arkaysaan waxay ku dhisan tahay dhalinyaro meel kasta oo adduunyada aad tegtid waxa weeyaan dhalinyaro ayaa election iyo meel walba iyo siyaasad iyo everything dhalinyarada ayaa maxay tahay approve garaysa annaga waxaana lakala dagaalamay oo soomaaliya la deglaaday oo ay la baaba'san tahay dhalinyaradii soomaaliyeed qaar baddaa lagu guray qaar berigaa lagu beerarka logala baxay qaar maxay tahay adduunyada ayaa dacladeeda lagu xirxiray oo xabsiyaalka buuxaan qaar maxay tahay waddamadii ay joogeen ama ku dhasheen ayaaba lagu toogtaa oo dirsin dirsin baa loo toogtaa ciyaaladii soomaalida maalin walba as wiil yaro dhalinyaro oo soomaaliyeed ayaa jira every day wiil yar oo dhalinyara oo soomaaliyeed ayaa la maxay tahay halo iga raali noqdo walaalayaal marka insha allah walaalayaal dhalinyaradii soomaaliyeed waa caqligii waa maskaxdii waa mustaqbalkii waa aayihii ummad meel degan qoomiyad meel degan dhalinyaro ayaa iskale dhalinyaro ayaa waddanka u hagaajiya futureka dambe futureka dambena wuxuu si usii hagaajiyaa kan kasii dambeeya kasii dambeeyaana wuxuu u hagaajiyaa kan kusii xiga innagu meeshii dhalinyaro soomaaliyeed ay ciidoodii calankooda ku mintidi lahaayeen oo ay iska qaban lahaayeen intaa sida xun u fakeraysaa oo ay iska qaban lahaayeen waxmagaratada oo ay iska qaban lahaayeen siyaasiga oo maxay tahay qaldan oo maxay tahay jeebka weyn wata oo rabo waddanka inuu distro gareeyo oo raba inuu maxay tahay ummadda soomaaliyeed inuu distro gareeyo oo raba inuu naga dhigo dadaan dal lahayn oo ciid lahayn oo calan lahayn inuu naga tirtiro adduunka siyaasiga jeebweynaha waxaa la rabay dhalinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ayagu yihiin waxa siyaasadda iyo meel kasta iyo meel kasta iyo meel kasta loo maraayo waddan ama qoomiyad ma hagaagto haddii ayna dhalinyaro lahayn dhalinyaradii soomaaliyeed xabsiyadii adduunka ama xaafadihii noo dhadhawaa darisyadii noo dhadhawaa bay ka buuxaan qaar waa lagu dilay qaar sunaa lagu duray qaar daraagaa lagu duray qaar adduunyada waxay ka buuxaan xabsiyada qaarna waaba lagu dilaabo oo maalin kasta isteediyada qaarkood hadda meesha aniga deganahay ama wadanabada noo dhadhow everyday 3-4 baa loo aasaa dhalinyaradii soomaaliyeed oo markaa curdana oo soo kacay waa la toogtaa walaalayaal waxaan idka codsanayaa dhalinyarada soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan waxaan idka codsanayaa hurdada ka kaca oo caqligu ha shaqeeyo oo maskaxdiina dib u baara oo maxay tahay futurkiina dib u baara oo aayihii awoogeen in kaga dhintay iyo mustaqbalkii awoogeen in kaga dhintay dib u baara adduunyada qoom iska soconaya lama sheegin taariikh baa lahaydeen meel baa kasoo iskunteen famili baa lahaydeen walaalaa lahaydeen dhul baa lahaydeen ciid baa lahaydeen adduunka taariikhdiina dib u baara awowayaashiina soomaaliya usoo dhintay awowayaashaabaa kugu beeray awowayaashaabaa kugu talagalay inaad lahaatid ciid marka waxaan oran lahaa dhalinyarada soomaaliyeed mugdiga ha ka baxaan
هردها هكك عن واحد بدلا هردين أميره بلن كباب إيه أميره بلن كحري أميره بلن كب محيط إن لين كده جينا تين واحد عرك كصور دعي أن الله هين عرك واحد كصور دعي مو واحد عرك كصور عاجرو ضد أن الله هين عرك كصور دعي إنتي كم هذا ندونك قلوا بإله قومي ذول بمال بقى أبوري الله سبحانه وتعالى قومي كستا أسرع رساقة أسرع أبوري أسرع يا كتلة جلي ماشي أي جاريان يهرب مركودا أنا ماشي إله نجبيري وجزك أفريقيا وصوماليا دلنيري صوماليري أنت أتبرها إسكو جريسان أو بريدة أو يعيسان أو ملا دلال رادي نيسان دلال لير ده سمستين رادي نيسان وحد وقتن لير كودن كان كدار دلير صو لير أول ما تي ودن كان دلير أول ما تي أديك دل ودن كان أول ما ودن كان دلير أتم عطي دلير أهل جنتي ولينا أبتنا وسياسيا يدنا عكست أهل جمة دلير عيان وقلين حتى مدة بتكور إن لكانوا أو مانتا هدي مدة بتكور ير لكانوا dalinyaro dhan ba meel baka soo baxay soo jidadka tuuriya ay dhagax qabsanayso oo aan ogaleyn midabta koorka qabyaalada kadiidiya waxaan idin leeyahay meel kasta joogtaan dalinyarada Soomaaliyeed qabyaalada kadiidiya diida qabiilka because qabiilku waa kan 30 sano taariikhda naga tirtiray adduunka waa kan 30 sano dib loo dhigay waa kan aan aayay iyo future iyo maxay tahay nolol midna loo reebin waa kan only ay ku wingareen oo ay ku tujaareen in alla intii siyaasi qaldan ahayd ama intii jeebweyna tuug ahayd waxaas walaalaal haydeen dhul baa haydeen ciid baa haydeen adduunka taariikhdiina dib u baara awowayaashiina Soomaaliya u soo dhintay awowayaasha baa kuu beeray awowayaasha baa kuu talgalay inaad lahaatid ciid marka waxaan oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed mugdiga ha ka baxaan hurdada ha ka kacaan wax badan ha hurdeen oo meel walba leen ku baabiyay oo meel walba leen ku xiray oo meel walba leen ku maxay tahay in leen ka dhigay inaad tihiin wax cirka ka soo dhacay oo dhul lahayn cirka wax ka soo dhacay ma wax cirka ka soo dhacay jiro dad aan dhul lahayn oo cirka ka soo dhacay intee ka imaadeen adduunka qolow walba ilaahay qoomiyad walba meel buu ku abuuray allah subhanahu wa ta'ala qoomiyad kasta asaga risaaqa asaga abuuray asaga ayaa ku talagalay meesha ay gaariyaan iyo horumarkooda annaga meeshii ilaahay nagu beeray waa geeska afrika waa soomaaliya dhalinyaray soomaaliyeeday inta aad badaha isku gureysaan oo biriyada u yaacaysaan oo meela dhalal raadinaysaan dhalal leerar da samaysteen raadinaysaan waxaad ogaataan leerarka wadankan ka daaran dhalinyaro soo dhalinyaro u dhimatay wadankan dhalinyaro u dhimatay adiga dhal wadankaaga u dhimo wadankan dhalinyaro tabcatay dhalinyaro u halgantay welina up to now siyaasiyan iyo dhinac kasta u halgama dhalinyaro ayaan ogaleen xataa midabta koor in la keeno oo maanta hadii midabta koor yar la keeno dhalinyarada dhan ba meelba ka soo baxayso oo jidadka tuuriya ay dhagax qabsanayso oo aan ogaleen midabta koorka qabyaalada kadiidiya waxaan idin leeyahay meel kasta joogtaan dhalinyarada Soomaaliyeed qabyaalada kadiidiya diida qabiilka because qabiilku waa kan 30 sano taariikhda naga tirtiray adduunka waa kan 30 sano dib loo dhigay waa kan aan aayay iyo future iyo maxay tahay nolol midna loo reebin waa kan only ay ku wingareen oo ay ku tujaareen in alla intii siyaasi qaldan ahayd ama intii jeebweyna tuug ahayd waxaasoo dhanna waxaa keenay dhalinyaro la'aanta adduunaan dhalinyaradu wax ka qabanin ama adduunaan dhalinyaradu maxay tahay u istaaginin adduun ma noqdo wadan ma noqdo wadanaan dhalinyaro u istaaginin adduunka dhan dhalinyara kala wada adduunka dhan waxa wax gooya ama guda ama maxay tahay hagaajiyo waa dhalinyaro wixii khaldan waxa hagaajiya dhalinyaro wixii xunna waxa diida dhalinyaro waxa adduunka meel walba ka kaca oo u halgamo wadankooda ama ciidooda ama calankooda walaalayaal waa dhalinyaro dhalinyarada Soomaaliyeeday waxaan idin leenahay annaga midnimo qaran hadaan nahay noo kaalaya nagu soo mid noqda nala halgama caqligiinana ka shaqaysiiya qabyaaladani ka weynaada because qabyaaladu waa tan adduunka hagaajisay wadankeenii waa tan afrikaan oo dhan naga liidisiisay waa tan afrikaan oo dhan naga hoos marisay waa tan naga dhigtay qoon aan jirinin qoon aan jirinin oo aan taariikh lahayn bay naga dhigtay maxay tahay qabyaaladu marka walaalayaal waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo adduunyada aad ka joogtaan aqligiinu ha shaqeeyo aqligiinu ha shaqeeyo aqligiinu ha shaqeeyo oo waxaad ogaataan inaad tihiin aayihii iyo mustaqbalkii wadan dhan inaad ogaataan inaad idinku wadanka leedihiin oo qof kale lehayn inaad ogaataan ciidda iyo calankaas iyo dhulkaaga iyo dadkaaga qofkii u halgami lahaa oo sixi lahaa wixii ka khaldan ka sixi lahaa inaad adiga tahay qofka ka hagaajin lahaa hadday xataa wax ka khaldameen qofka ka hagaajin lahaa waa adiga siyaasigii oo maxay ta khaldanaa wuxuu adeegsanayaa waa adiga waxa wax isku qarxinayaa waa adiga waxa weerdiyaha laga dhigtay waa adiga waxa ilaalinaya kii dalkaagi gadanayay oo gubayay oo shisheeyaha u dhiibay waa adiga waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalayaal meel kasta oo joogtaan caqligina ka shaqaysiya oo maxay tahay waxa samaysaan xisaabtama oo adduunka waxa geeka imaatan micirka ka soo dhacdeen wax irka ka soo dhacay ma jiraan ciidina aaway
علن كين قوي دت كين قوي هدي حتى دت كيني كهرين دت أن ميلنا أسرع وأن عقل بدر وفوق لهين أو آية لهين أو مستقبل لهين أو مستقبل كود من كده غير حرام أن أنا دت كود دت كود يدت كود بس الجريان إذن كوائنا بتبادسان عيد وأنا بتبادسان ولا ليال علن كين وأنا بتبادسان وأنا دوجاتان شرط مركي أن وياشين وطن كأسر لمنين أما جميستيال كلا دجالمين ضغي رير بهايين لكن مسكح في عم بيوتين أو فراشة مركا إذن كنا إن شاء الله وحنا نكون عصنا يا مسكح دينه إنه شقيسه ما تعيدني على كنين